kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasheena ku nool daafaca caalamka mar kale isu soo noqdo wanaagsan in muuqaal kale xiiso leh barta aad naga daawanaysaan waa jurnaalkiina dareenka nolosha tv kaas aad ka daalacataan waxyaabaha xasaasiga ah ee ka taagan baraha bulshada kuwaasi aan isleynahay arrimaha muhiimta in daawadayaasheena loo iftiimiyo mar walba aynu waxaan diyaar u nahay wixii aadan ogeynina inaan idagaysiino wixii aad ogtihiin aan idin xaqiijino marunba maswaabeen haddaba daawadayaana sharafta labaad iyo taa markii ugu horreysa aad jurnaalkeena soo booqato rukmi jurnaalka walaal oo subscribe saaro waraana gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela muuqaalada barta soo gelino daawadaheena sharafta loo mar walba waxaan heegan iyo heelan u jirnaa sidii adiga aan ka dhigileen qof maqsuud ah haddaba daawada sidaad ka soo aragtay titleka ama thumbnailka barnaamijka aan maanta faaqideyno ayaa daawadu wuxuu yahay barnaamij aad iyo aad u xiiso badan sida wada ogsoonahay labadii habeen ugu dambeysay ee bishii ramadaan waxaa comeback sameeyay oo soo laabtay barnaamijkii weynaa ee qaraaxo kaasoo weji kala wato kana duwan wejigii hore aad ku barateen ee lagu sameyn jiray istuudiyaha weyn ee astaan kaasoo iminka lagu sameynayo gaari dhexdiisa waayo qofkii ma filanayo baabuur dhexdiisa ayaa branki lagaaga duubayaa qofkii marnaba kuma fikirayo haddaba arrinkani uu soo saarka yahay saxafiga weyn ee yufle ayaa wuxuu yahay mid gaari gadaashiisa fadhiisanayo misna bothering ku sameynaya ama qofkii martida ahaa ee gaariga shir kor saarnaa dhibaayo iyadoona booskii mulmiska ee barnaamijka uga jirta uu uga jiro ninka lagu magacaabo cabdi oo ah darawalka gaariga wado kaasi oo sida mulmiskii ee barnaamijkii hore ay liinta ugu miireys asna liima dhanaanta ugu miirey kaasoo labadoodii kala dhexgalaya isagoo marba isku dayay inuu qofkii yacni laga xanaajinayo ku garabsiiyo yufle oo ah qofka barnaamijka saraha ka ah ayaa daawad wuxuu noqday barnaamij runaantii ka xiiso badan barnaamijkii horeeto kana saameyn iyo fuse badan ayaa daawad wuxuu si habsimil ugu socdaa barta youtube-ka iyo facebook-ga iyo kaybalka ay leedahaba shirkadda weyn ee astaan taas shirkaddaasi oo ah shirkad ku caan baxday sameynta waxyaabaha entertainment-ga ee bulshada ay ku madadaalinayso ayaa lagu ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo shaqaalaha ee khibradda u leh sida loo madadaaliyo ee bulshada ay u qorteen aadna ka dareemi karto siday wax u soo bandhigayaan ayaa daawada wuxuu noqday barnaamijkii qaraaxo barnaamij weji kala yeeshay haddaba caawa toddobada fiidnimo waxaa barnaamijkaasi marti ku ah fanaanka weyn qadar ibraahim qadar keyow kaasi oo ka mid ahaa fanaaniintii la filayay sanadkii hore inay kasoo muuqdaan balse aan ka soo muuqanin balse iminka uu ka soo muuqday weliba aad iyo aad u xanaaqaya qadar ibraahim qadar keyow oo ka mid ah xidigaha magaalada muqdisho fankana ku soo biiray horaantii sanadii 2014 kana mid ahaa fanaaniintii ugu horreeyay ee u istaagay in fanka magaalada muqdisho oo dansana ay sare u qaadaan waayo xilligaasi dadku waxay dhegeysan jireen fanaaniin kasoo heysta magaalada hargeysa ay ka mid ahayeen xidigaha geeska iyo fanaaniin kale oo jooga nairobi kuwa yurub kasoo heysa xamar ma jirin fanaan ku dhiiran karay inuu mikrofon qabsado misena heeso balse qadar keyow iyo dayaxdal nuusha iyo fanaaniin kale oo ka mid yahay maxamed jaamac ay hormuud u noqdeen fanka iminka sare u kacay ee magaalada muqdisho misna naqday fan fanaaniinta kale ay ku daydaan misna ay usoo hirtaan magaalada muqdisho ayna casuumaan fanaaniinta ugu saameynta badan magaalooyinka kaleeto taasi ku cadeynayso sida fanka magaalada muqdisho u horumaray ayaa daawad aan muhiimad u soo laabanay qadar wuxuu ka qayb qaatay barnaamijka qaraaxo sidoo kaleeto yufle ayaa aad uga xanaajiyay qadar misna qadar wuxuu sameeyey taleefankii iphone 12ka ahaa sidaan ka arkay websiteka astaan oo dadku badan aysan arkin dabcan dadku waxay daawadaan qaybta youtube-ka iyo qaybta facebook-ga iyo kabelka laakiin qaybta websiteka ayaa waxaad ka heli kartaa muuqaalkii oo dhammaystiran ee shirkada astaan ayaa daawad waxaa dhacaysa taleefankiisa iphone 12ka ayuu weji kaga dhufanayaa wariye yufle taasi oo ugu dambeyn keenayso in wariyuhu farmashiyo la cararo maadaama taleefanka uu bir ka samaysan yahay oo taleefkiin uu dakhrayo wariye yufle haddaba barnaamijkani ayaa caawa daawada yaa lagaga sheekeynin toddobada fiidnin waxaad ka daawan kartaa shirkadda weyn astaan tv shirkadaas waa shirkad hirgashay hormuudna u ah shirkadaha soomaaliya misna baahisa muuqaalada entertainment-ga iyo muuqaalada kaleeto ayaa daawada waxaa sugnaaba barnaamijka qaraaxo iyo fanaanka weyn qadar ibraahim qadar keyow haddaba
haddaba daawadeena sharafta la warinkaas ayaa waxa arin runaantii aan faaqideynay misna aad laga soo xafteen in maadaama aan heli karno ama website ka astaan lacag ku shubanayo muqaalada aan si hor dhacan arki karno inaan min sifaaqadno ama aan ka sifaalowno sida ay arrimuhu uga dhacayaan ama barnaamijka qaraaxo uga dhacayaan maalin walba bartaan soo geli doonaa iyadoo sidoo kale inoo casuuman yihiin fanaaniin badan ay ka mid tahay xamdi bilaan iyo sidoo kale tumaliyu maanka ayaa daawad waxaa leenahay asigu waayeen ay sidoo kale tayahay loween bilkhayr axmed oo ah fanaanad taalantii loo hirgashay ayaa daawad waxaan sugnaaba barnaamijkaasi goorta la soo deyn doono haddaba wuxuu soo bixi doonaa todobada fiidnimo qadar keyow ku dhaafi haddaba waxaad booqataa jinaalka weyn astaan tv sabskribe saaro gambareekana furo sidoo kale jinaalka aan laga daawanayo sabskribe saaro waayo barnaamijka intaad arkin faaladiisa ama warbixintiisa waxaad ka helaysaa barteena jinaalka ee dareenka nolosha tv haddaba daawadayaana sharafta lahow haddii aad taa markuu horeysa aad jinaalkana soo booqato rakmi jinaalka oo sabskribe saaro furana gambaleelka si aad unoo daawada warey ee hele muuqaalada barta soo gelino daawada mar walba waxaan heegan iyo heela ugu jirnaa sidii adiga aan ka hadhigi lahayn qof maqsuud ah kugu soo gudbilayn wixii aadan ogeyn wixii aad ogtaanan ku xaqiiji lahayn marunbaa miswaafeen inta aan ku kulmi doono muuqaalka mid ka xiisa badan daawadaheena sharafta lahow waxaan ku rajaynayaa waqti qurux badan iyo caafimaad.